sida loola xidhiidhayo dugsiga ilmahaaga. Waad salaaman tihiin. Waxa aynu kula wadaagayaa sida ula xidhiidhi karto dugsiga ilmahaaga. Dugsiyada ilmahaaga waxa uu doonayaa inuu xidhiidh wanaagsan adiga iyo ilmahaaga idinla yeesho. Wada xidhiidhku waxa uu muhiim u yahay xidhiidhka. Waxa aad la soo xidhiidhi kartaa shaqaalaha dugsiga sabab kasta, maadaama oo ay halkan u joogaa inay ku caawiyaan. Iminka aynu eegno qaar ka mid ah sababaha aad ugala baahan tahay inaad ula xidhiidho dugsiga sida loola xidhiidhayo. Waxa aad la soo hadli kartaa dugsiga ama email ayaad u diri kartaa xubin shaqaalaha ka mid ah haddii aad qabto wax su'aal ah ama tabashooyin. Dugsiga waxa uu ku diyaarin karaa kaalmo turjubaad oo ku hadla luuqadaada. Dugsiyada qaar waxay leeyihiin adeeg taleefanka oo kugu xidhaya turjubaan luuqadaada ah. Haddii aad ku hadasho luuqad aad Ingiriis ahayn, dugsigu waa inuu ku helaa turjubaan adiga ku bilaash ah. Haddii ilmahaagu uu leeyahay macalin luuqadda Ingiriiska ah, qof ayaa noqon kara cidda ugu wanaagsan ee lagala xidhiidhayo dhammaan dalabyadaada iyo walaacyadaada. Macalinku waxaa lagala xidhiidhi karaa taleefanka ama emailka. Haddii ilmahaagu aanu lahayn macalin luuqadda Ingiriiska ah, waxa aad la xidhiidhi kartaa macalinka fasalka, la taliyaha dugsiga ama maamulaha. Haddii ilmahaagu uu maqnaan doono, waa inaad la hadashaa xoghayaha waqti hore aroorta oo aad u sharaxdaa in ilmahaagu aanu iman karin dugsiga iyo sababta. Waxa aad sidoo kale email ugu diri kartaa dugsiga. Waxa aad odhan kartaa, waa salaaman tihiin, magacaygu waa magaca ardayga, ilmahaygu magaca oo cunuga a sheegaysaa wuu xanuunsan yahay maanta, ilmahaagu waxa uu ku jiraa galaaska uu cunugaada ku jiraa sheegaysaa fasalka. Haddii aad walaac ka qabto in aynu si wanaagsan wax u arag ama u maqal, waxa aad la xidhiidhi kartaa kaaliyaha caafimaadka dugsiga oo ha ku sameeyo shaybaad. Kaaliyaha caafimaadka dugsiga waxaa lagula xidhiidhi karaa iyada oo lala hadlo dugsiga ama email loo dirayo. Haddii aad ka qabto walaac in ilmahaagu uu murugaysan yahay, keli yahay, isku buuqsan yahay ama lagu gardaroodo, waa inaad la xidhiidhaa la taliyaha dugsiga. Iyaga ayaa adiga iyo ilmahaaga idin caawin kara. Waxa aad la hadli kartaa dugsiga oo waxa aad weydiin kartaa la taliyaha ama email u dir. Haddii aad qabto walaacyo layliska dugsiga ee ilmahaaga, waxa aad la xidhiidhi kartaa macalinka fasalka sanad kasta. Waxa aad ogaataa magacyada iyo macluumaadka xidhiidhka macalinka. Macalimiinta ilmahaaga waa inaad la hadashaa ama email u dirtaa macalinkaas. Haddii aad u aragto in ilmahaagu uu baqanayo ama aanu ahayn ammaan, waa inaad la xidhiidhaa maamulaha dugsiga. Waa inaad sidoo kale la hadashaa maamulaha dugsiga haddii aad la xidhiidhay shaqaale kale oo dugsiga oo aan kugu soo celin. Marka qoyska iyo macalimiinta ay si wanaagsan u xidhiidhaan, ardaydu waxay helaan taageero badan dhanka dugsiga.